وزيرك وزارد هرماني تاخيرات كابيا سومالي لان محمد موسى ديري يوفد هوغامنا يأيسو غاري قوبل كجبيلي وحنو قوبل كسود ويا برتب حيوان كقوبل كتاليا قيبت يمسوريين كلي وزيرك هرماني تاخيرات كابيا هيا ديگان كبطوري قوبل كجبيلي كدقاح ديگي عيل بيود عصوب ولوغو كردين تانو بيا بلارين تا مقالة دا جبيلي سي مقالة دا جبيلي اوها شو بيا نديفة او كفلان وحنا عيل بيود كنمال قلنا يا هيا دا داركتين وانت برانكا غيب قادتا هرماني تباهي عرما بلشدا وحنا عيل كني قد يا هيا دا دور دور وحنا الكاسي قوب شوكاها يسجوها بيها ماريها وكالة دا جبيلي يا مسوريين كلا وقرانو حالكا سيكالدي مامولها قود يا هيا دا داركتين يا سومالي لان محمد آدم أسكر ايمال قلنا يا عيل كني وحنا ويري aan farxad weyn bay runtii nootahay hadaan nahay direct aid inaannu maanta goobjo ka ahano ama aan ka soo jawaabno baaqi ama codsigi wasaaradda wasiirku hore uu noogu soo jeediyo ah sidii qayb looga qaadan lahaa balaarinta biyaha gabiley aan anaga runtii horena qayb uga qaadanay oo ceelkan maanta aanu joognaa uu noqon doono ceelkii labaad ee muxuu aha aan bator aan ku qodno aan farxad bay runtii weyn nootahay in maanta aynu dhagxdhigiisi iyo fulintiisiiba aynu joogno insha Allah ta'ala waxaanu rajaynaynaa in aanu hay'adda direct aid ma aha gobolka runtii gabiley si gaar ah ayay wala shaqeysaa oo mashruucyada ugu badan baan runtii ka filinaa aan ceelkana runtii ma noqon doono ceelkii ugu dambeeyay waxaanu rajaynaynaa ceelal kalena inaan wadan ka filin doono sokor waxa halkaas ka hadlay bar sabkoonka gobolka Cali Cabdi Cabdiraay Cali Ase oo hay'adda iyo wasiirka booga mahadnaqay ceelkani runtii waxa maanta farxad inoo ah adeynu nahay reer gabiley guud ahaan gobolkaba in maanta wasiirki wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu inoo dhagax dhigay ceel lagu kordhinayo biyihii ee bator ee ay cabbi jirtay magaalada gabiley sacaadada wasiir waxaan kuugu mahadnaqaynaa maanta ay tahay ay ku qorayd maalin fasax guud ahaanba sida aad isaga xil saarto biyaha wadanka oo ahayd barnaamijkii xisbiga kulmiye ee uu madaxweyne Musabixii nagu hoggaaminayay sidaad isaga xil saarto ee aad tuulo kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliland aad isugu hawshay inuu biyo yeesho ayaan kuugu mahadnaqaynaa waxa kale oo aan u mahadnaqaynaa hay'adda Direct Aid oo iyaduna ceelkan inoo fulin doonta hadii la idmo shirkadda daloolinaysa ceelka biyaha inoo soo saarisa ee durdur dilinna waan u mahadnaqaynaa dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin gabadhan halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diriye runtii waa ay farxad inaan muxuu ahaa halkan maanta dhagax dhigo ceel riiga waan ku kordhinayno biyaha gabiley magaaladu laba ceel oo kaliya ka cabbi jirtay oo biyuhu qadhaadh yihiin laba kale oo halkaas oo ay waa ku tarixi jireen ba jiray oo macaan iyo wax isku dari jiray iyo biyo adag runtii ilaa idankii kan inuu u noqdo ceel macaan baynu rajaynaynaa runtii hay'addu wax badan hore way uga qabatay dalka maantana way ka qabanaysaa ceelal badan bay u haysaa bariga dalka ceelal bay u haysaa haddii la yiraahdo maanta gabiley baanu joogno fasax iyadoo ahay maalin sabtiya tahay ayaanu gabiley halkan ka dhex dhiganaa laakiin sida ugu dhaqsaha badan baan u kici doonaa haddii la idhaabarina hadday burca tahay iyo haddii ceer gaaba tahay haddii la saxaano tahayba iyana ha ku bishaaraystaan imaatinkayaga xaggaa haddii la idhaahdo waqti dhow aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin hay'adda Direct Aid oo muxuu ahaa maal gelinaysa mashruuc aynu dul taaganahay iyo shirkadda durdur drilling oo iyaduna muxuu ahaa fulinaysa oo qodaysa ceelka haddii la yiraahdo sida ugu dhaqsaha badan aad iyo aad baad mahadsantihiin waa wax lagu diirsado runtii in aynu dalkaas inagoo ku shaqeynayna awaamirta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo muxuu ahaa iyo tusaalooyinkiisa inaynu dalka gaadhsiino wixii tamarteena imika halkan waxa ah dhaamkii aynu beriga dhoweyd muxuu ahaa dhagax dhignay runtii biyuhu hal kilomitir bay tahay yihiin waa lagu dabaashaa oo laashashbaa lagu raaca waxaynu u badin doonaa haddii la yidhaahdo dalka inaynu dhaamamka biyo xidhka ah ee dooxiyada biyaha qaadaya ee geynaya badda inaynu wax ka qabsano inaynu ku dadaali doono aad iyo aad baad mahadsantahay waayo la xaajiyay telefishinka qaranka ah gabiley.